adiguna sidaadii baad ilaa weyn iska raayl maadeer bayn hay qandaraas iyo xabaalaha iyo kafantaad qaadan doonta sidaadii hadii maanta rag is qabsado shaqadaadu sidaas ahayd weynu garana waa ragu haduu is garanayo inuu degdegan ma aha ninka hadii shaqadiisa la garanayo inuu wax badan ku degdegan ma aha xilligan siyaasada iyo waqtiga lagu jiro ayaan rabaa inaan ummada reer Soomaaliland xogayga iftiimiyo waxaan kala rabaa inaan iftiimiyo qof kastaaba taariikhda uu leeyahay iyo mudanta uu leeyahay iyo waxyaabaha maanta ka dhacaya dalka iyo saxaafadda ay dadka qaar la horimanayaan barmaha waxaynu arkaynay muran badan waxaynu ku jirnaa xilli doorasho oo aan ku hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu ku dhawaaqo doorasho xor iyo xalaal la isugu yimaado isla saara waana soo dhaweynayna waxaan leenahay markaa doorasha la gelayaa isxagxagashada iyo caytanku ma fiicna haddii se la dayn waayo qof walba intuu leeyahay ama awood leeyahay inuu ku hadlo iyo qofnimadiisa ayaa loo baahan yahay waxaan kaloo doonaynaa maanta inaan gabaad laga dhiganin waxaan arkayay saraakiil badan oo ka hadlaysay had iyo goor xaflad kastoo la isugu yimaado iyo meel kastoo la isugu yimaado ka hadlaya ciidanka qaranka ciidanka qaranka sharaf buu mudan yahay waa ciidankii qaranka mar horena wuu u soo dagaalamay oo ururkii SNL marka laga soo qaado kuwii dalka qabtay ka mid ahaayeen maantana kuwa difaaca hore ku jira weeye dadka in la isnacsiiyo oo magaca ciidanka qaranka la jiidana maaha ciidanka qaranka waxa weeye waa ciidan difaac ku jira waa ciidankii jamhuuriyadda Soomaaliland ilaalinayay marka waxaan arkayaa dad iibiibinaya oo ay ka mid yihiin ninka la yiraahdo Cabdikareen Xinif runtii aan isku magaalanahay oo aan ilmaadeernahay ayaa waxaan arkaa xaflad walba isagoo ka hadlaya ciidanka qaranka aflagaado badan geysanaya waxaan leeyahay maanta halkay taaglay Cabdikariinow taariikhdaada waxaan doonayaa maanta Soomaaliland inuu xoogay oo iftiimiyaano waliba ku turaya oo in badan doonaya inaan dib u dhigo haddii se la dayn waayey haddii se aad dayn weyday xaflada ka soo timaado inaad dad gaari eryato ama ciidanka qaranka gabood ku yeelato waxaan doonayaa xoogay inaan kaaga iftiinsiiyo Cabdikariin siyaasadda marka la yiraahdo Cabdikariinow jaamacadabad ka soo baxday kulmiye secondarygaaga waxa ku ahaa kulmiye mikrofoonkii hore ugu horeeyad ku hadashay kulmiye taariikh waxaad ka sheegatay inaad xafiiskii burco ee kulmiye aad adigu furtay wuxuu yidhi isku xaalintii maxamed alcali iyo golaxdii caadeeyay raggii waayo garneelkii ku sigay gobobka hoostooda waa ina garowgii ku cunay jeelka gudihiisa ee garanayaan haytaniya geelahaad qoyay intaynan golaad iyo nin rag ah tan isku soo gaadhi ee gaadhba gaadhniga bedelay goor dambaatimee Cabdikariinow raggii taariikhdan lahaa ee Soomaaliland halka soo gaadhsiiyay mudantan iska lahaa maanta inay halkan soo gaadho hareerahaagu fadhiya waxaad ku hadlaysana wuu maqlayaa mujaahidiintii dalkan soo xoreysay iyo ciidanka qaranka kuwa maanta ku jiraaba way ku arkaan haddii maanta loo baahdana waxba ka tarimaysid ciidanka qarankan waxuu tarimaysid cid kalead waxuu tarisid madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo doortay ee xilka ku saarayna waxaan aflagaada ahayn aad ugu soo kordhisay xilkii lagu saaray iyaduna ma jirto ciidanka qaranku waa aniga masal baan kaa siinayaa amar jamhuuriyadda Soomaaliland shacabkeeda waxaan leeyahay ciidanka qaranku waa aniga kuwii ku soo difaacay ee dalka ku soo dagaalamay ee ka soo dhaqaajiyey reserve area ka soo dhaqaajiyey barbar ka faraxshay baan ahaa kuwii galab galab ka mid ah ee ka soo dhaqaaqay beeleeday ee yimi magaalada Ilaa Daba Bahal ee u dhow dhubato ragii ka kalahay baan ahaa markii ugu dambeysay ragii barbar ku faraxshay kaga faraxshay ee giitaarka ee soo safanka iyo waxaan ku isku dubaridka maanta heesti ugu dambeeyay dawladdii Soomaaliya ka caraabiyay ayaan ka mid ahaa weli kuma anfaanin oo golaha islamaan soo taagin mana ka caytamin hadday maanta noqotana golaha baarlamaanka joogaayo qaranka difaacisa DR baan waxaan qabaa inaan ahay sarkaal seef waa ciidanka qaranka oo baritaantu labisto tegaya
فرنتا أو سماينا يا إن شاء الله كدي قال قليا هذا قلنا سيد هذه بعد إلا وين سكرنا المادير بين هاي قندرا سي حوالها هي كفن تاد قادن دون تاسيد هذه هذه ما أنت رجس قبصه شغال هذا سيد سهيد وين نكرنا وارجو هذا سكرنا يو إنه دك دك ما هنيك هذه شغال يسلك كرنا يعني نروح بدو كدك دك ما تا عبد الكريم بن دوري أنا هلك أكيد هرو إن هذا رجابسو المادير بين تاريخ بين سمال لانكلا لا هاي رجي هيرول بكسو دتشيه بان هادلين او مانتا فديا ادغونا مانتا تاريخ دادين كلبي حقانو دافسين حسبي كلمي حسبي قرانا حقانو دافسين حقانو دافسنين ايا دون سينا تاريخ كهادسو وار غابسو انتي كلا دسلوغينا مانتا صحافه او شيغي ما يا مانتا ان بارسيغا ود جوغني اينو فربسيغي سو جيده هور تاغنين لبدينو افغاد كو ادلسي افغاد مانتا كو ادرسا وا كلا غار هلكاس ان كانو كدينيا waxa loo baahay ciidanka qaranka hadii laga hadlayo in laga hadlo maxaabiista xiran in laga hadlo noloshooda in laga hadlo wada hadalka Soomaalida haysata wada hadalkooda in lagu dadaalo ayaa xaq amaanta goorma in ugu dambeeyay iyadoo laga hadlay ciidanka qaranka saraakiisheena xidhnay aan maanta ciidanka qaranka kuwa ugu badna ee garabkayga ha ay ka mid ahaayeen هيبة إسماعيل علي أو كلن تبقو داركين محمد ديغاني نينك اللي قيده هذا باشي محمود نينك اللي قيده هذا أحمد فارح بلدي أفر كورنيل بيهاين ومركز سومال لن لقي يمادو تشفده يدهو سراعين أشالي ده تشفده يدهو مانن بايقو فاني كرامان تعيدن كقرن كواسيدن marka igu yaraato afarta korneyl ba kuwi garbahayga habeen la dhashay ahayn aniguna maanta diyaar baan inaan difaac gore ka galo aan u labisto yaan lagu xuqin dadka yaan lagu xuqin reer Soomaaliland ciidanka qaranka wuxuu yiri ninkii jiray wuxuu yiri islaanti ciyaal shiidaad oo cul horti jabay war kulmiyo saraakiishi way idin jabisay intaan doorashada la gaarin ba jabteen oo waxa ku meereysanaysan shaqadii kumishku iska lahaa ba ku meereysanaysan shaqadii uu ciidanka qaranku lahaa ku meereysanaysan war soo badeedo almiidan waasac maanta madaxweynuhu wuxuu soo dhigay doorasho madaxweynuhu wuxuu dhabar kaga jabay ragii uu doortay wasiirada ka dhigtay xafiisyada u dhiibtay muu jabin madaxweynuhu isaga jabi waxa jabiyay kuu u dhigtay ee wasiirada ka dhigtay ninka hadii wax ka liicaan hareerihiisa kuwa ku xeeran ayaa wax qabta oo toosiya qaranka ragii aad u diratay ba madaxweyne jabiyay kulmiyana maanta waxa jabinaya kuu aad u diratay ay waxaan ahayn fagaaraas laba soo tagen cayna meel la wax ma geysay ay meel ilaalo meel ay wax geysaa ma jirto waxaan leeyahay oo aan ku soo gaabinaya maanta doorasho dhacaysa maanta waxa weeye siifi waan jeclaa maxamed kaahin iyo muuse biix abdi oo aan la soo dagaal galay oo macallimiintaydi kamid ahaa inay guuleystaan baan jeclaa laakiin waan ka xumahay iyagoo soo dagaalamay dagaal mucaaradeed soo galay oo daalan inta yimaadeen ragii ay dirteen iyaguba inay maanta hoggaankii garan waayeen waa ragga ugu nasiib badan maxamed kaahin maantuu tallaabay muuse biixi maantuu tallaabay iyo raggii la mid ahaa waxay ahayd maanta inay gartaan kursiga ku fadhiyaan ku yahay calaamadu leeyahay waa kuma halkaad u soo martay intaad u soo dib jirtay oo dadkaadu dagaalamaysan miyaan ahayn kuwan oo kuwan la leenaya miyaan ahayn oo kuwan la caayaya miyaan ahayn waxayd maanta inay gartaan baheed laakiin inta u dhaafi maayo macallimiintaydu hore ka mid ahaayeen waan ixtiraamaya waxaan leeyahay maanta heer doorasho la yimi meel baa la soo taagay taariikhdu in badan baa soo xumaatay inta kale yada ku xumaaneen dhalinyarada reer Soomaaliland waxaan ku baraarujinayaa waqtigiini baa joogtaan madaxweynaha bari waa idinka kasaa dambo way idinka aqoonta way idinka hadda qaybsantaan oo maalinba afarta jooga kala raacdan waa idin Soomaaliland khasaaraasi waligeed ku jiri doonta way dadaalayaan madax dhaqameedyadu waan u hanbaliyeynaya inay markasta ku guntadaan isku duubnida jamhuuriyadda Soomaaliland qodobadii madaxweynaha waxba ka soo qaadi maayo qodobada madaxweynaha kana hadli maayo madaxweynuhu afartii bulood ugu dambeeyay ku jiraa waxaan is leeyahay هديو على فسيانا والحمد لله هدي كلنا والحمد لله ويه هذه يضبط صحافته وما هتسنتين وحنكسوا قابنا يا
مانتا ورني ولي بتاريخ بولي تاريخ ده إذا كفان يا نو ولو بتاريخ ده كفان كوي أنا وده شوقني كوي أنا صوت دجال قلي وحبدل كمانتا كماها كوي وحكدي قل أنا وكوي مانتا كرسي كفديا كوي أنا وده أبتر سنة إنه وكو كفديا مانتا وحبن نمي شوقلين رجي هل كافديا دجال كاسو قلي يودن كسوحري يكو مانتا محابيس تابا مدن حب الله ما قبل فلسطين يا يهود مانتا دجال ما إياه قالين كورونا وحل سلطة عبون بوني كوا ذاك بالسلطة قالين كتبنا محابيس تلي شوي دار سدا محابيس تنا محين كويل لوني يا هذا الهيا سراكيش نقارن كوجس رئيسي أسكرتني وحن سوى شيء يا حكومة دو سوى شيء يا سلطة وقول دخساب بدين لوجا هول قلو الله قبته وسدي لو سوى دين لها وهذا هذا الكا وسومالي اتكلم ما هي سطه إن وهذا هذا لقى قلو لو سوى شيء استو آديات بدم هاتسنتين السلام عليكم رف ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أذيق إنترنتك أي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شقوري قايا حفيز قايا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121